arinta ku saabsan deegaamaynta kuraasta runtii waa arin aada xasaasi wa aniguna halkan baan kaga hadlay waagii sharciga doorashada laga dooday waana wax ka weyn kursiga iyo doorashadiisa wax ka weyn waaye waxa ay dhalinaysaa deegaankaas kursiga la geeyey xuquuq kaleeto oo matalaad ah oo bulshada deegaankaas degan ay leeyihiinaa jirto ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad deegaan ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato marka waa adag tahay in si sahla loo yiraahdo deegaan hebel ayuu kursi hebel ku qoran yahay in la yiraahdo way adag tahay waxaan rajaynayay duruufuhu inay wanaagsanaan lahaayeen oo guddigu uu fursad u heli lahaa inuu helo talo farsamo iyo talo deegaan iyo talo amni oo horta tusinayso deegaanada dalkeenna uu leeyahay iyo meesha ay doorasho ka suurageli karto laakiin sida ii muuqato sheekadii guddiga duruufihiisii anoo aada ugu mahadcelinaya runtii waxay keentay in dadkii ay yaqaaneen ay waraystaan ama dad u yimid ay u sheegaan kursiga xaggee la geynaya marka oon meeshii loo arkay la geeyey cabashada dadweynaha iyo dadka ka imaanayana aaday u xoog badan yihiin waana duruuf aan aniga aada u aaminsanahay bulshadeenna kala qaybsan inay haysato guddoomiye waa waxaan dareemayaa inaan xiiso loo qabin warka ya ha idin dhegaystaan rabilahay mudane Ali Marooyin ha la dhegaysto xildhibaanka hadlaayo ee la dhegaysto rabaa ha la dhegaysto adinkoo maasa maalintii sabtida ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan markuu halka noogu yimid warbixintiina la siiyey waxaa ka mid ahayd in 5,000 oo goobood codbixin laga bixinaayo 5,000 oo goob oo codbixin in la samaynaayo marka doorashadu in la yidhaahdo gobol bay ku asteysan tahay goboladeennu waa 18 gobol oo qaar ka mid a aan ka soo tagnay oo aan kuraastoodii halkan geynay aniga marka waxaan qabaa yaanan aada iskugu daalinin annagana u ekaanin dad kuraas la cararay oo la ordayo farsamada ciddii iska lahayd inta lagu laabto oo la weydiiyey 5,000 ee goobood waa halkee oo ayna siiyaan GPS baa iyo satellite baa lagu sameeyey yidhaahdeen oo guddi amniyaa jiro oo doorashada mas-uul ka ah in intaa markii la waraysto la arko kadib annagu aan markaa kadib go'aan iyo qaraar yeelan karno laakiin annaga inaan la soo orodno hebel xaggee lagugu qoraa intii igu qoraa oraa tuugaataa laguguma qoraa hebel xaggee lagu qoraa annaga mas-uuliyad darro aada u weyn ayaynugu keenaysaa waxaan qabaa marka golahayna inaan ilaalino waa middaas guddoomiye midda labaad oo dareen aan qaaday ah kana muuqato astaynta meelo kalena ka muuqato marka dowlad goboleedka lasoo qaado in dowlad goboleedkii uu yahay meel dadka lagu cunaayo oo sidii looga fogaan lahay laga shaqaynaayo waddankani waa waddan federaal ah dowlad goboleedyadan waxa ay ka mid yihiin nidaamka dowladeed ee aanu dooranay ee dastuurkeenna ku qoranay ka mid yihiin marka la leeyahay gobol waxaa muuqaal ii muuqda ah in dowlad goboleedku uusan macno lahayn gobolka uu macno leeyahay arrintaas waa arrin aada khatar u ah dib u heshiisiinteennay khatar ku tahay dowlad dhiskeennay khatar ku tahay mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin midda kaleeto oo muhimka ah waxaa weeye shacabaa wax dooranayo haddii deegaankii doorashada lagu asteeyey ama loo rabay ay suurogeli wayso haddee deegaanku ugu dhow in la yidhaahdo ayuu caqligii maskaxda keenayaa laakiin deegaan laga yaabo Muqdisho oo 1,000 kilomitir ka soo fog meeshaas ama 200 kilomitir ka soo fog kaasaa lala imaanayaa oo la keenayaa runtii xigmad ay ku dhisan tahay oo aanan ka ahayn in dowlad goboleedkii iyo dowladdii federaalka ahay iyo baarlamaankii oo xafiiltan yaroo maanta ka dhexeeyo darteed qadiyad masiira oo ummaddu ay leedahay inaan meesha u geynaa sax ma aha ugu dambeyntii guddoomiye guddoomiyeyaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan sheego kuraastani waa ammaano weliba annagaana loo soo wakiishay muddo koobanana loogu soo wakiishay muddadiina waa gabagabo
oo way dhamaanaysaa shacaba iska leh annaga waxay tahay waliba kuweena kuraasta ku fadhiyo shacabka aan matalayna oon kuraasta ugu fadhina inaan tusino doorashada soo socota inaan annaga iyo ayaga simannahay marka haddii murashaxu uu xisbi ka imaanayo sidii aanu sharciga ku qornay shacabkan uu wax dooranayo meesha shacabkaas raba inuu doorto ay ugu badan yihiin oo ay heshiis ku yihiin in la gaarsiiyo laakiin annaga inaan noqonno kuraastii annaga haysano meeshii aniga aan ku soo laaban karo ama meeshii cid kaleeto oo kursigan igula tartami karta aanay imaan karin aniga waxay la tahay golahuna dhib weyne u keenaysaa sumcad xumay u keenaysaa annagana sumcad xumo kale inoo keenaysaa